taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliland sareeyo guuto Maxamed Cismaan Ibraahin ayaa deeq lacag iyo daawooyin ka gudoomay ururka kaalmey kuwan oo hormuud ka yahay Samafale Cabdimaalik Muuse Uldoon oo ugu talagaleen maxabiista ay shubanbiyoodku soo rutay in lagu la tacaalo xaaladooda. Samafale Cabdimaalik Muuse Uldoon ayaa ka warbixiyay cidda lacagta iyo daawooyinkan soo gaarsiisay. Lacagta aan halkan soo gaarsiinay ee isugu jirta lacagta aan maxabiista siin doono insha Allah ee kotokotoka doolara iyo dawladu waxay isku noqonaysaa $2,280. Lacagtaas waxay naga soo gaadhay, hore ayay noo soo gaadhay waxa ururka Nasteexo, waa urur reer Soomaaliland oo la yiraahdo Nasteexo, waxaanu ka howlgalaa magaalada Kolin ee dalka Denmark. Ayaa lacagtaan soo gaarsiiyay lacag dhan $2,400, waxaana ka wakiila Saynab Maxamed Siine Dhool Cabdi Bile iyo Maxamed Amiin Siyaad aw Cabdi. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha, waxaan u sheegaynaa meel kasta ay joogaan dadkeenni maanta runtii waxa weeye way dhibaataysan yihiin. Xanuunka shabanbiyoodka ayaa halis ku haya, marka waxaan ugu baaqaynaa meel kasta aad joogtaan inaynu u kacno dadkeenna. Maanta dadka ugu jilicsan ugu baahida badan ay tahay inaynu garab istaagno waa dadka xanuunka shabanbiyoodka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliland sareeyo guuto Maxamed Cismaan Ibraahin Xuruun ayaa ka mahadnaqay deeqdan oo xilligan u baahnaa buu yiri jeelku maadaama ay ku dhinteen tan iyo markii cudurkani ka dilaacay jeelka weyn ee Burco 6 maxbuus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Siiraanyo oo 87 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiga Burco afis u fidiyey saakana laga baxay. Waxaa kale oon mahad u celinayaa kaalme kuwan oo madax yahay ama dhalinyarta ugu madax yahay halkan Cabdimaalik Muuse Uldoon oo maanta noo keenay daawada iyo lacagta doolarka xaabiista la siinayo ninkiiba $100 la siinayo. Waxaa kale oon mahad celinayaa dhalinyartii Cabdimaalik usoo dhiibtay, iyagana aad iyo aad baan usoo maday, waa inay soo gaareen alaabtaas, wayna soo gaareen. Taliyaha oo sii wata hadalkiisa ayaa ugu baaqay wasaaradda maaliyadda Soomaaliland inay u soo deyso lacagta lagu dhisayo dhismaha jeelka weyn ee Burco. Wuxuu ka kooban yahay 4 qaybood: qaybta ragga, qaybta dumarka, qaybta caruurta, xafiisyadii ayuu intaas ka kooban yahay. Weli muddo sanadana, weli waa socdaa sanad, haddana halkaas uu taagan yahay. Waxaan codsanaynaa wasaaradda maaliyadda lacagta naga dhiman ee ka dhiman qandaraaslaha inaa degdeg noogu soo daayo. Waqtiga waad aragteen baalkii isku shuban baa ku dhacay, waxaasna waa ciriiriga iskorsaarka. Cabsa Faarax Cabdillaahi, TV-ga qaranka Soomaaliland, Burco.